faafaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya ciidamada dowladda soomaaliya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland iyo kooxda al-shabaab kaas oo hiirtii hore ee saake ka dhacay deegaanka janai cabdalla ee gobolka jubbada hoose ka tirsan dagaalkan oo xooggiisa ka dhacay tuulooyin hoostaga janaai cabdalla ayaa waxa uu ku bilowday hub culus oo garbaha laga tuuro waxaana muddo kooban gudahooda isqabsaday dhawaqa rasaasta sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha horkacisay dagaalkaasi deegaanka janay cabdalla oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ay so ka wadeen ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo garab daraoish da daraoish da ka helaya da daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland ayaa gaaray tuulooyin dhowr ah oo saldhigyo ay kulahaayeen kooxda al-shabaab hase ahaatee saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ugu sarreeya ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland jenaraal saxardiid ayaa gaaray qaar ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee ciidanka isku dhafan ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay kala wareegeen kooxda al-shabaab hase yeeshee weli ma jira wax war a oo kasoo baxay dhinacyada dagaalame oo lagu faahfaahinayo khasaaraha ka dhashay şey, da fa dagaalka saaki ka dhacay deegaanka jana cabdalle ee gobolka jubbada hoose kana tirsan dowlad goboleedka jubbaland si kastaba ciidamada dowladda soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gobollada dalka kaas oo ay ku doonayaan in al-shabaab ay kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka caadir maamedf aamqikani waa brimier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga brimier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Here we are, wallet.